السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هالكوا الدنيا توني فوق كسر وهذا برامج كان كوبان وانا واحد اللي دونه ورا الله حريره ودن كيثوبيا سجارة برامج كنا وحان ويجي دونا دولة دين كام حرض ولبا قلب كان وحان كسر قاضن دونا أفرتي بيشن وكي حرض دك دجال لجليه قبل كا أم حرض عمد دولة دين كام حرض sababta ugu badan waxay ahayd dagaaladii halka muddo ka socday wax ka qabashadeeda iyo in xaaladda la dejiyo xaalad dagaal uu galo bandow lagu soo rogo dhaqdhaqaaq iyo socodkuna ay adkaadaan waxa jiray inta wixii ka dambeeyay isbeddel maariba maalinta ka dambeysa soo dhacay oo ay sheegayeen dhinacyada ay arintaas qusayso in xaaladdaas uu wax iska bedelay oo deganaansho iyo xasilooni ay jiraan لكن هذا waxa soo baxaya kadib maalmo ay xaaladu deganayd in ay dib u bilowdeen dagaaladii cuslaa ee halka ka dhacay sida aad la wada socoteen dawlad deegaanka amxarada muddo waxa ka socday ee dagaal kala duwan oo soo noqnoqonayay oo dhaxay jabhada faano iyo ciidamada militaryga hadda halkaas loogu magacbixiyay markii hore laakiin wajiyo kala duwan laha dowladda federaalka waddanka Ethiopiana ay qaadatay qorshe ahaa in ay soo afmeerto dagaalkaasi iyadoo ku wadahanaan xasilooni ah oo inta badan aan banaanka la soo dhigeyn waxaaba halkaas ka dhacaya si aysan culays ugaga imaanaha hay'adaha xuquuqul insaanka iyo jamciyada qurmaha ka dhaxaysa iyo wadamada deeqaha siiya dagaalkii tagreega wuxuu dhacay oo kaleeto arintaas iyada dawladdu way ku guuleysatay laakiin waxa barbar socday in dagaaladu ay ahaayeen kuwo dhibaatooyin iyo xaalado kala duwan u geystay dadka shacabka ah oo aan waxba galabsanin dagaaladii ugu dambeeyay sida ay xogo kala duwan sheegayaan waxa aan helayna in dagaaladaasi ay sare u kaceen aagga Gojamna ay u badan yihiin oo meelaha hadda ugu badan ay halkaas yihiin qaar ka mid ah dhakhaatiirta caafimaadka ee Bahardar iyo sidoo kale to magaalada Dabre Tabuur iyo sidoo kale to magaalooyin ee Gondar ku yaala ayaa sheegay in ay xaalad culus dareemayaan marka la fiiriyo dhaawacyada soo gaaraya halkaasi iyo sida ay xaaladuhu yihiin iyo isu socodkii oo la yareeyay oo aysan jirin haba yaraatee dawooyin ay soo helaan qaar ka mid ah dhakhaatiirtu waxa ay sheegeen in ay talagal ka yeesheen markii ay soo baxday in la joojinayo isu socodka oo xaalad degdeg ah gobolkaasi la gelinayo adeegyo dheeraad ah ay sameysteen laakiin waxaabihii noocaasi ahaa uusan wax badan hadda ka suuroobin guud ahaan marka la fiiriyo xaaladuna ay ku adag tahay waxa ayna codsadeen in wax laga qabto arrimahaas iyaga qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa waxa ay wargeyska Addis Standard u sheegeen in xaalad adag oo dagaalo culus ay ka jiraan aagga Gojam xaaladuna aysan garanaynin sida ay noqon doonto maadaama oo dagaalada halkaasi ka socda yihiin kuwa aad u culus oo hubka noocyadiisa kala duwan la isu adeegsanayo mid ka mid ah dadka deegaanka oo magaciisa la qariyay sababo la xiriira dhinaca amnigiisa oo uu wareystay Addis Standard ayaa waxa uu sheegay in maalmo ay jirtay xaaladu degtay oo wax dhibaato aysan jirin laakiin hadda xaaladu ay dagaalo iyo xiisado hor leh abuurmeen ayna si cuslaanayso maalinba maalinta ka dambeysa ma uusan sheegin wax war ah oo intaasi ka baxsan oo la xiriira dagaalkan iyo dhinacyada dhinacyada kala duwan ee dagaalku u dhaxeeyo oo faana iyo militariga wax war oo faahfaahsan lagama hayo iyaga laftooda inkasta oo dagaaladu inay socdaan ay tahay mid xaqiiqa la wada ogsoon yahay laakiin khasaaraha ka dhacaya iyo sida loo kala awood roon yahay midna lama hayo guuluhu waa ay jiraan oo dhinacyadu guulo waa ay kala sheeganayaan laakiin ilaa iyo hadda warbaahinta maxalliga gudaha waddanka Ethiopia mas-uuliyiin ka tirsan dhinacyada oo la wareystay iyo kuwa deegaanka amxarada ama dawladda federaalka waddanka Ethiopia midkoodna ma sheegin cidda halkaasi ku awood roon ama xaaladu iyo culayska dagaalku cidda ee la wato ee dhinaceeda hadda uu badan yahay culaysku midna ma aysan sheeg hay'adaha xuquuqul insaanka ee jamciyadda qurmaha ka dhaxaysa in ka badan 180 ayaa waxa ay sheegeen dagaalkaasi muddadii uu bilowday inay ku dhinteen waa sida iyagu hadalka u dhigayaan waxa kale oo ay sheegeen in culaysku uu sii batay oo xaaladu ay sii adkaatay 4 bishan kadib markii waa bisha August kadib markii la soo rogay xaalad degdeg ah
oo wadanka gaar ahaan dowlad deegaanka amxarada la galiyo xaaladaasi waxay ka digayaan arrimo la xiriira dhinaca xuquuqul insaanka oo dhibaatooyin kala duwan u keeni kara dadka shacabka ee deegaanka iyagoo sheegay in loo baahan yahay in xabad joojin degdeg ah lagu dhaqaaqo oo arrimahan iyaga wax laga qabto laakiin waxaad moodaynaysaan cidna dhag jala ku siin doonin kala adkaanshana uusan dhaweyn xilligan inkasta oo dadka arrimaha siyaasadda geeska indhaindheeya ama u kuurgala xaaladda arrimaha amniga ay leeyihiin arrintan la xiriirta xayiraadda iyo bandoogan cusubi isbeddel ballaaran ayuu ku keeni doonaa dagaalkaasi weji cusub ayuuna u yeeli doonaa maadaama oo markii horeto isdhexyaac iyo isdhexsocod dhinacyadii uu jiray weliba si gaar aha faano waxa ay adeegyada kala duwan ka helaysay sida xogaha qaarkood ay sheegayaan dad siyaasad ahaan taabacsan fikirka ay faano wadato laakiin aan ismuujinaynin oo dhinaca siyaasadda in wax lagu xaliyo u arka oo sheegaya dagaalkana dhinaca kaleeto kaga jira waxaa jiray oo kaleeto jabhada ay siyaasiyiin abuurteen oo dhowaan iyaguna ku biiray arrimaha la xiriira dagaalada halkaasi ka jira isku soo wada duduube xaaladda deegaanadaasi ka jirtay weli waa mid culus oo ilaa iyo hadda aysan jirin cid si rasmi ah u xaqiijin karta xilliga dagaalkaasi uu soo afmeeri karo ama la soo gebagebayn karo xaaladduna marba marka ka dambaysa waa mid sii cuslaanaysa dowladda federaalka waddanka ethoobiya waxa ay eedeymo culus u jeedinayaan kooxda faana oo ay ku tilmaameen kooxa nabadiida oo sharciga kasoo horjeeda isbeddelka waxaa qayb ka ah maamulkii deegaanka amxarada maalmo ka hor la bedelay oo ninka loo magacaabay uu nin askari a yahay maadaama aqoon-yahano kala duwanaa oo soo maray oo uu ugu dambeeyey madaxweynihii hadda ee deegaanka amxarada laga qaaday taladiisa oo la filayo inuu dhinaca federaalka iman doono oo nin doctora ahaa waxba isbeddela waa u keen waayo hadda nin askari ah oo maleeshiyaadka deegaanka amxarada horey madax uga ahaan jiray weeye ninka la wareegay waxayna wararka qaarkood sheegayaan in saansaan culays in uu wax dhaqdhaqaajiyey oo arrimo amniyaadka iyo howlahaas la xiriira uu durba bilaabay madaxweynahaasi ayay soo sheegayaan dad goob joogayaaleh si kastaba haatee xaaladdu weli ma degana deegaanka amxaradana dagaaladu waa sii cuslaanayaan dowladda federaalka ethoobiyana culays wixii ay haysay halkaas way isugu geysay baaqiyada hay-adaha xuquuqul insaankuna marba marka ka dambaysa iyaguna waa ay soo badanayaan waxayna sheegayaan halkaas inay tacadiyo ka jiraan dhib aada u fara badan baa soo gaaray dadka shacabka ah iyo bulshada deegaanada ay dagaaladu ka dhacayaan goondar goojaam iyo dhulkan buuraha ah oo hadda meelaha dhibaatooyinka ugu badan ay ka jiraan oo xitaa woolla ka mid tahay xaaladduna ilaa iyo hadda waa mid aan sahlanayn markii loo fiiriyo sida maqalkeeda iyo muuqaalkeedu yahay iyo waxa gudaha ka jirana aada bay u kala duwan yihiin dadka qaar baa waxay leeyihiin dagaalkani waa mid aada u culus kana culus dhammaan dagaaladii hore uga dhacay gudaha waddanka ethoobiya magacay dooni ha lahaadaan wejigay doonina ha lahaadaan ciday doonaanna ha u dhexeeyaan laakiin dowladda iyo xukuumadda abiy axmed ayaa waxay heshay siyaasad cusub oo ka bedelan siyaasadihii dagaaladii horeeto oo ugu dambeeyey dagaalkii waqooyiga waddanka ethoobiya ka dhacay oo dagaalkaasi inta badan buunbuunin iyo qaylo aada u badan oo qaylo dhaan dhinacyada kala duwana guda iyo dibadba ayaa socotay taas iyada ahaydna saameyn ballaaran ayay ku yeelatay hanaanka siyaasadeed iyo mustaqbal ee ra-iisul wasaare abiy axmed waana midda uu hadda iska ilaalinayo sababtayna sida ay warbaahinta maxalliga waddanka ethoobiya kusoo warramayso in xaaladda la dejiyo oo gudaha ee loo dhigo qodobka haddaan intaa kaga gudbo aan qodob labaad sii raacin ee dowladda federaalka waddanka ethoobiya gaar ahaan golaha wasiiradu kulamo ayay yeesheen ama kulan ayay maanta ku yeesheen magaalada addis ababa ee xarunta waddanka ethoobiya ra-iisul wasaare abiy axmed ayaa shir guddoominayay kulankaasi waxaa looga hadlay mashaariic fara badan oo la xiriira dib u kaabista dhaqaalaha waddanka ethoobiya oo la doonayo in sare loo qaado iyo deymo iyo deeqo kala duwan oo waddamo kala duwan ay ka qaadanayso dowladda federaalka waddanka ethoobiya waxaana ka mid ah hay-adda dhinaca deeqaha ee caalamiga ah iyo sidoo kaleeto waddanka talyaaniga deeqo laga qaatay iyo waxaa jira oo kaleeto iskudayo ay ku doonayaan in dhaqaalahooda ay dib u kaabis ku sameeyaan dhaqaalahaas dhammaan waxaa la sheegay in lagu maalgelin doono meelaha muhimka ah iyo kobcinta dhaqaalaha
iyo sidii loo soo celin lahaa bilicda meelaha ay waxyeelada dagaaladii kala duwanaa ka soo gaartay. Wali xaalka Ethiopia ma sahlana, xiisaduhuna cirka ayay weli ku shareerayeen.